kulan wacan daawadayaal halkan waa somaali life media kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena ankugu haynana waxaa kamid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo mushaarkii laga jartay hadaba qaar kamida oo kasoo horjeestay aya tilaabo culus oo la qaaday xoga kala duwan oo ku saabsan ayaan halknkugu soo gudbin doona xoga kale wararenkugu haynana waaa kamid madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo safar ku tagay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubada hoose adaba qabanqaab

uggali no haddii aynu ku bilowno xubno katirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa ay doodo waaweyna ka keeneen kana walaacsanyen xiligan mushaarkoodii oo la sheegtay in laga jaray maadaama ay jiraan waxyaabo badan iyo sidoo kale na doodo isbedel cusub oo lagu sameeyey mushaarka golaha shacabka waxaa soo baxaya warar cusub oo weli na si rasmi ah aana loog baahin dhanka dowlada federaalk soomaaliya oo ku saabsan in lacago badan laga jartay mushaarka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya mushaarka xildhibaanada ayaa horay u aha دهكون أن تض بغل يكو. afartan dolar waxaana na la sheegay in laga jaray lacag aadu farabadantaasi oo gaaraysa yodr n marka laeega lacagta ena la sheegay in loo diray taasi oo la sheegay in xildhibaanada ay si aada kaga xumaadeen waxaana xildhibaanada ay sheegeen mushaarkooda loo soo diray in qeybo badan ay ka dhiman yihiin aanan la ogeyn lacagta ayagoo ay lahayeen harka lagu jaray wararkan ayaa waxaay sidoo kale intaas raacinayaan in xildhibaanadu arintaas ka caroodeen kana biydiideen ayaga oo ui maya arin aana loo marin haabka sharciga ah dowladda soomaaliyana ay dejisay qorsho cusubkaasi oo la doonayo in lacagta xildhibaanada looga jaro maadaama ayaguo aysan sheegin mushaarkooda la jaray halka lagu bixinayo iyo sababta ugu weyne keentay xilligan cadeymaha eena marka loo heego daqliga eena celceliska ee dalka soomaaliya waxa uu ka mid ahaa dunida eena wadamada ugu faqiirsan marka la fiiriyo waxaana sidoo kale socda tilaabooyin ay dowladaha caalamka ku doonayaan soomaaliya in ay ku garabsiiyaan ntayaa sidoo kale u muuqataa mid ay isqabqabsi weyn abuuri karta balse dhibka wuxuuuu ka taagan yahay markan in aanuna la adeegsan karin sifaha saxda ah sida n la sheegay in lagu adeego adeegyadana lagu bixiyo ama lagu maalgeliya howlaha dadweynaha si wax loogu qabto si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa waxa ay sidoo kale wadaa qorsho iyo dadaallo cusub oo isbedel weyn lagu sameynayo dhaqaalaha waddanka xildhibaanada qaar ee iyagu sheegay inay arrintaani si weyna kaga caroodeen ayaana kulamo kala duwan leh kuwaasu ay kaga arrinsanayaan waxyaabaha ku aadan iyo sababta arrintan keentay waxaana doodan ay u muuqataa in ay saameyn weyn ku yeelan karto xaafiisyada kala duwan ee dowladda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaana isagoo weli ka jawaabin tilaabada la qaaday awalow dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ay soo baxaysay dooda ku aadan in xildhibaanada ena mushaarka ena laga dhimayo haddana qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay arrintaani inaysan ahayn sifo sharci ah maadaama ay sheegeen in lagu xadgudbay een dhaqaalahooda iyo sidoo kale xuquuqdai ay lahaayeen waxaa sidoo kale socda doodo kala duwan oo ku aadan sababta uga weynaa ka dambaysa ee arrintan keentay iyo halka lagu bixiyo lacagtan dadka qaar ayaana muujinaya shaki arrintani ku aadan lamana oga waxa ay dowladda soomaaliya ka damacsan tahay walow aysan dawladdu iyadoo si rasmi ah warkaga soo saarin qorshaha ku saabsan arrintan iyo lacagaha ay xildhibaanadu sheeganayaan ayagu in laga jaray si kastaba hahaatee dhawrkii maalin ee la soo dhaafay kulamo kala duwan oo ka socday xarunta baarlamaanka ayaa looga dooday waxyaabo badan iyo sidoo kale arrimo ku aadan masiirka wadanka xildhibaanada ayaana weli sii wada doodahooda kala duwan ay yeelanayaan wagaag daawadayaal markaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa sheegay inay ku wajahan yihiin magaala xeebaadka kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland madaxweynaha soomaaliya ayaana waxau bixi doonaa saacadaha soo aadan magaalada muqdisho waxaana raaci doona wasiiro katirsan xukuumadda iyo xildhibaano sidoo kale waxaa magaalada kismaayo laga dareemaya qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa si halkaasi loo adkeeya ammaankeeda ciidamada maamulka jubbaland yuwaaf ee halkaasi ku sugan ayaana si eada u sugay ammaanka magaalada kismaayo iyo sidoo kale goobta madaxweynaha soomaaliya la sheegayo in lagu soo dhoweyn doono sidoo kale waxaa ciidamo dheeraad a la sheegay in la dhigay bartamaha magaalada gaar ahaan nwadada ka timaada ee lboorka ilaa qasriga madaxtooyada maamulka jubbaland halkaasi oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud umarayo ujeedka safarka ee madaxweynaha soomaaliya ayaa la sheegay inuu la xiriiro xarlinta xiisada ka tagan gobolka gado iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka al-shabaabee jubbooyinka iyo waxyaabo kale isaga iyo axmed madoobe ay ka wada hadlayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la filayo in madaxtooyada maamulka jubbaland uu kula shiro axmed madoobe ayaa waxa uu kala hadli doonaa labadaasi qodob si xaal loogu helo xiisadda gobolkaasi taasi oo soo jiisamaysay dhowr sanno ka hore islamarkaana doorashooyinka soo dhammaaday dalka sanadkii hore labadii kun laba iyo labaatankii maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo iyagu dhinacyadaasi ay sheegaan in ay tirsanayaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka al-shabaab ayaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa wada hadalada en si looga bilaabo deegaanada maamulka jubbaland waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu booqanayo magaalada kismaayo tan iyo markii dib laogu doortay shan iyo tobankii mey sannadkii lasoo dhaafay waxaana wixii intaasi ka dambeeya socday dadaallo kala duwan iyo tilaabooyin u qaaday taasi oo ku aadan inuu madaxweynaha soomaaliya isagu uu wajahayo een cadaadis adag oo kaga imaanaya dhanka een dhinaci beelaha qaar iyo sidoo kale maamul goboleedyada waxaana xasan sheekh maxamuud sidoo kale markaana la tilmaamay asagu inuu ka walwalsan yahay tilaabooyinka la qaadayo howlgallada lagu sii xoojinayo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan eedeymo ay culus ee dhinacyada qaar u jeedinayaan maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada u saameynaya waxgaag daawadayaal markaan eena duqeymo ka dhacay qeybo kamid a gobolada dalka ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab inta la xaqiijiyey tobana kamid ah al-shabaab ayay dowlada soomaaliya sheegtay in lagu dilay ina duqeymo ciidamada nabadsugida iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ay si ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo buurweyne oo abaaayo ad kilomitr waqooyi bari kaga xiga degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan war kasoo baxay dowlada soomaaliya ayaana lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday gaari ay lahaayeenuba Melaka Tersana Al-Shabaab kuwaasi oo halkaasi ku sugnaa dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalkan sidoo ka kale lagu dilay aana horjooga guud kaasi oo sheegeen in dhanka caafimaadka uu qaabilsanaa al-shabaab gobolka hiiraan kaasi oo lagu magacaabi jiray muxsin iyo sidoo kale xubno si kale oo asagaa la socday waxaana sidoo kale dowladda soomaaliya ay sheegtay in howlgalkani lagu dilay dagaalamayaal kale kuwaasi oo saarnaa gaariga iyo sidoo kale kuwa joogay sida ay dowladdu hadalkeeda ku sheegtay goobo ka agdhowaa halka uu howlgalkan ka dhacay sidoo kale dowladda soomaaliya ma sheegin wax khasaaro oo intaasi ka badan oo howlgalkan ka dhashay iyo tilaabada la qaaday balse xubnaha dowladda federaalk soomaaliya iyo saraakiisha gobolka hiiraan ayaa iyagu sheegaya in howlgalkan uu ka dhacay meel lagu tuhmayey in al-shabaab ay ku sugnaayeen waxaana weli sii socdaa duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya al-shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kuwaas oo ka dhacaya qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka dowladda maraykanka ayaana iyadu si joogtaa waxay u fulinaysaa duqeymaha kala duwan ay fulinayso ayadu maalinkii shalay ahayd magaalada ka soo dejisay hub iyo gaadiid aada u fara badan kuwaasi oo lagu taray ciidamada dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee danab maraykanku waxa uu sheegay inuu mar walba joogtayn doono isagu tilaabooyinka uu qaadaya ee ku aadan arrimahan iyo sidoo kale kaalmada dhanka ciidamada iyo hubka ee soomaaliya oo siinayo guudahaan daawadil wararkaad kala socoteen soomaaliya life media waanaageyntaas muuqaalkana dugu soo gaara daawaday sii sheergaree si meel fogu u gaaro janalkan sabaskareeb saar si aa qayb kaga noqoteed saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha xasaasiga halkan aan soo gelino